kolotu wacan wanaagsan daawadayaal halkan waa garoonka fuusalka ee dhaca Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaan baqaay doonaa ciyaarta waqtigan u dhaxaysa Indian Ocean iyo soo kale kooxda kubadda cagta Onkad anigoo ah Xuseen Maxamed Hadaafo ayaa timin doona si walba aataba garsoorka seerigo ka dhawaajiyay Indian Ocean baaska qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sameeyay Xaaj Moolida kubadda la soo ciyaaray ani Xuseen oo ku soo dhaqaatay Xuseen Ciisa banaanka ka sii saaray أنت أصدقائي لك توجرتا قرب كله صعي يا أحمد بناكو صوري ها يا سلام ديو عرسي كابتن كواكن مركان حسين بناك يوم مرسي فرصة دي مركيور أي خساريان أي لقوا عقابي جاري قعدة كوبدا عكتة لقوا مجاعو إنديان أوشيان قيبت كوادة عيارتي يا سود لا تداو ذي الوعيق سود لا تي إبري تبان سكوك صولا بنطرنا قيبت لبادي عيارته waxaan ciyaartan laga saar sida muuqanaysa Ahmed baaska qaybta labaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Onkad waa ay sameeyeen welina isbedel meesan sameeyeen kooxda kubadda cagta Onkad waana sida qaybta koowaad ee ciyaarta Cabdulle Abuukar Xuseen isoo kale taxaaji dhinacan kale hal isbedel oo kaliya ay sameeyeen waayag markan Xuseen waa ku dhaqaatay ya salaam waaleediday haadiya diiday Alilow waa kan Alilow بناك يوم مرسي حاجي وكان عبد الله بناك صوري مايا والدي فرصة عن بابا مايا ما نرجع سؤال ليه صعب فرصة في عن مركن عليلو بناك يوم مرسي وكان عيسى أساتي ولا يساري مركل عيسى وصول عبطي وكان عيسى بناك لو ساري عيسى سفي عنو كيف رسمتي لمبر كاي توسيو يري الله لسو عياري وكان عيسى عليلو سيدي تمنكو كجرا عليلو مايا والدي هادي هالسن يا سلام بناك يا سلام مايا والدي ما نقول ما عيسى وكسو صار كعديسا الشوكو فنيتو وحي عيارته كسو لاتي ابر شاكمو waxay noqon kartaa in gool kulaad lagu baxo waxaan aadi doonaa guddiga soo kale to garsoorka hadii extra time lagu dari doono iyo hadii gool kulaad la aadi doono waayag markan Cabdulle soo kale tahaadi sheeku waa gool kulaad maadaama ciyaartu waqti loo talgal ebri ku soo idlaatay waa lismari waay waa kan Cabdulle waa la fasaacida odayaal Cabdulle waa uu taagsaday Cabdulle waa uu dhaliyay 1-0 kooxda kubadda cagta Onkad goolka koowaad ay yimaadeen Alilow ma dhalin doona mise waa laga qaban doona Alilow waa laga qabtay ciyaaryahanka lugtu bidix ku ciyaaray Alilow miyaa laga qaban doona mise waa u dhalin doona Xaaje waa laga qabtay فرصة إستان واتي لبات هاتي أي دليان وابريتشو أصلا أدنى وحول بياد عكرا عيسى واو دليان بريتشو كابتن جيو عيسى سوكلت عليلو حسين واو دليان حسين هاتي أي دليان وابريتشو هاتي لا يقبتني عيارتو يسوي لاتي أحمد ميورا ليندونا مسوالي قمنتونا أحمد بريتشو هلا صعون دونتا برماني هاتي برمان واياك مركن ديو ولا يغبتا سينا ولي بريتشو والف ساعة مركن الكابتن أبوكر واو دليل حدي لا يغبطه عيارته يسوي ذاتي
waayaag markan yuusuf waa u dhaliyey bareejo sheek waa bareejo sidee lagu kala bixi doonaa waa alsac markan xaaje waa lee qabtay waa alsac markan ciise gami doona ciise waa lee qabtay حسين ولا يقبتي يا دلين دونا انت وياك مركان هادي الجوكا فنيتو قعدوا كبدا عقتها لغو مقعابو انت يا اوشيانا يا صوب علي نبت قليو